rabaa dadka Soomaalida inuu sheego sheeko yar oo ka dhacda dalka Mareykanka qiyaastii 1960-kii. Waxaa dhacday gabadhii dalka Mareykanka ka noqotay wasiirka arrimaha dibadda ee madoobeed Condoleezza Rice, markii horena ahayd la taliyaha amniga qaranka ee dalka Mareykanka, ayaa markii loo magacaabay la taliyaha amniga qaranka Mareykanka waxaa laga qoray maqaal dheer, waxaa qoray Newsweek qoray. Marka sheekaa ku qoreyo aan caawa soo xasuuston ku soo xasuusto wiilkan yarka ah inuu noqon doono madaxweynaha Soomaaliya mustaqbalka. Sheekadaasi waxay u dhigantaa sida soo socota. 1960-kii dadka madow ee Mareykanka inay madax noqdaan iska dhaaf looma ogoleen inay codeeyaan, dumarkuna kumaba sii jirin. Gabadhaas aabaheed oo meel ka baxsan magaalada Washington deganaa ayaa soo kaxeeya. Markaasuu wuxuu keenay beerta aqalka cad buu keenay. Markuu aqalka cad keenay bay waxay tiri aabba, gurigaas weyn muxuu yahay? Markaa Condoleezza Rice waa gabar yarka waa ka yar tahay. Markaasaa wuxuu ku yiri aabbe, waa aqalka looga taliyo dowladda Mareykanka. Markaasay tiri waa aqalkaasi waa muhiim. Markaasaa ku yiri, markaasaa waxay tiri waa sax, waa inaan aqalka cad ka taliyo. Waa gabar markaa dhuucilyaro dhowr toban jira. Markaasaa Newsweek-ga waxaa lagu soo sawiray Rumsfeldkii durad dhimanayay, oo markaas ah wasiirka gaarshaan dhigga ee Mareykanka oo dhinacan ka fadhiya, iyo Colin Powell oo wasiirkii arrimaha dibadda ah oo dhinacan ka fadhiya, iyo aqalkii madaxweyne Bush oo hortooda ku yaalla oo ay geli doonto, oo Rumsfeld iyo Colin Powell oo labaduba ay dhegta wax ugu sheegayaan mid walba uu rabo inuu wax u sheego si ay u gaarsiiso madaxweynaha Mareykanka. She was the most powerful person in the White House. Marka hadday dalka Mareykanka saas ka dhacday, waddanka aray kaga sii dhowda adeer magacaag muxuu ahaa? Yah, Zakariya waa madaxweynaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Dhammaan dadka gadaashayda fadhiya waa dhakhaatiirtii mustaqbalka, waa injineeradii mustaqbalka, waa professoradii mustaqbalka, waa bayloogyaashii mustaqbalka, waa dhaqaaleyahanadii mustaqbalka, waa injineeradii mustaqbalka. Sababtu waxay tahay wax bay baranayaan, hadday bartaanna dalkan ayaa xukumay. Ha u malaynin miskiinku inuu yahay mid ka dambeyn doona. Aniga Xasan Sheekh Cali Nuraal lay dhahaa, maalin maalmaha ka mida waa caga cadaan jira, kaba xataa ma qabin, shaatina xataa ma qabin. Anagu aan Professor Xasan Sheekh because of Albert. Marka waa madaxdii mustaqbalka, aad aan ugu faraxsanahay.